ka caawinta ilmahaaga inuu kobciyo xirfadda akhriska iyo qorista. Siyaabooyin kala duwan oo madadaalo iyo fudayd ah ayaad guriga ugu kobcin kartaa xirfadda qorista iyo akhrista. Haddii aad af Ingiriisiga ahayn luuqadaada koowaad ha warwarin, aqaanshiyaha luuqado kale waa mid lagu farxo. Barashada laba luuqadood waxay kobcisaa horumarka maskaxda, waxaana in caruurta ay wax bartaan. Haddii aad ka caawinayso ilmahaaga Ingiriisiga oo uusan ahayn luuqadaada koowaad, xasuusnoo inay caadi tahay inaad qalad la sameeyo. Tani waxay baraysaa ilmahaaga inay caadi tahay inuusan wax walba ogeyn. Jawaabtana waad isla raadin kartaan. Markaan ka fikirno qorista, inta badan waxaan ka fikirnaa qorista gacanta, higaada, iyo naxwaha. Xaqiiqda ciyaartu waxay udubdhexaad u tahay kobcinta xirfadaha akhriska iyo qoritaanka. Halkan waxaa ah 10 waxqabadyo fudud oo aad guriga kula qaban karto ilmahaaga, taas oo wax weyn ka bedeli doonta waxbarashadooda. Hadal oo dhegeyso. Ilmahaaga kula hadal sida ugu badan ee aad ugu hadli karto afkaaga hooyo. Caruurtu waxay ku bartaan iyagoo ka hadlaya fikradahooda iyo su'aalo weydiinta. Tani waxay noqon kartaa xilliyada cuntada, in wax la wada cuno oo laga wada hadlo maalinta midba midka kale, ama waxaa laga yaabaa in socod lagu baxo oo laga hadlo waxyaabihii aad aragteen. Firfircoonow. Hubi markaad bannaanka u baxdaa inaad firfircoon tahay. Socod ama ciyaaro ku dhex ciyaar beerta ciyaaraha. Fursadaha badan ee caruurtu u leeyihiin inay ku ciyaaraan oo ay la kulmaan waxyaabo cusub ayaa fursadaha ugu badan ee caruurtu u leeyihiin inay horumariyaan luuqadooda iyo xirfadaha bulshada, iyo sidoo kale inay dhisaan ereygooda. Ujeeddo u qor. Way ku wanaagsan tahay inay caruurta arkaan in qorista qayb ka tahay nolol maalmeedka. Ilmahaagu wuxuu qori karaa liiska wax soo iibsiga usbuucaha, ama warqad asxaabtiisa ama deriska u qoro. Sheekooyin ama gabayo. Akhrinta ama dhegeysiga sheekooyin luuqad kasta waxay muhiim u tahay xirfadaha akhriska iyo qoraalka. Waxaad ku samayn kartaa luuqadaada hooyo, ama haddii aad ka caawinaysid ilmahaaga akhriska af Ingiriisiga, xasuusnoo inay caadi tahay inaad waxyaalo ogeyn. Caruurtu waxay ku bartaan erayo farsamo badan dugsiga dhexdiisa oo laga yaabo inaysan waalidku garanayn. Waad wada eegi kartaan erayada. Jilayn ama doorka ciyaarta. Nooc kasta oo jilaynta wuxuu ku fiicnaan karaa ka caawinta caruurta akhriska iyo qoraalka. Tusaale ahaan, caruurtu waxay kor u akhrin karaan gabay ay jecel yihiin, ama ku soo bandhigi karaa riwaayad gurigooda. Tani waxay ka caawin doontaa caruurta inay horumariyaan erayadooda iyo xirfadahooda afeed, oo labaduba muhiim u ah horumarka akhriska iyo qoraalka. Iska ilow qoraal gacmeed aan dhammaan lahayn higaad iyo naxwo. Ilmahaaga ka dhig inuu ku qaato 2 daqiiqadood qorista wax kasta oo maskaxdoodu ku soo dhacdo oo aan walaac gelinay. Tani waxay qori kartaa wax kasta oo ay jecel yihiin, ama haddii ay door bidaan waxaad dooran kartaa mawduuc sida jallaatada ama ubaxyada. Barashada ugu fiican waxay timaadaa marka caruurtu ku raaxaysanayaan oo ay leeyihiin lahaanshaha waxay abuurayaan. Maqaal. Ciyaaruhu waa hab fiican oo lagu horumarin karo xirfadaha qorista iyo akhriska. Si aad u ciyaarto, uma baahnid qodob gaar ah. Si fudud ayaa kolba midkiin wuxuu tilmaami karaa ama sharaxi karaa shay, qof, ama meel, adigoon dhihin erayga aad tilmaamaysid. Adeegso erayo kale, ama waxaad ku xiriiri kartaa waxyaabo kale oo la mid ah. Qofka kale waa in uu qiyaasaa erayga. Tusaale ahaan, si loo sharxo erayga guri, waxaad oran kartaa waa meel ay dad ku nool yihiin. Xiriirinta erayo. Ciyaartan qof ayaa eray odhanaya, kadibna qofka ku xiga wuxuu odhanayaa eray ku xiriirsan eraygii hore. Tani way socon doontaa ilaa iyo inta suurtagal ay tahay. Tusaale ahaan, cagaar, caws, geed, beero, garoon lagu ciyaaro, lulid, buur, iyo wixii la mid ah. Sheekooyin madadaalo ah. Ciyaartan waxaad degaysaa xulashooyin
astaamo, dareeno, iyo walxa. Afar weel ku jira. Waxaad ka qaadataa hal warqad weel walba. Waana inaad sheeko ku abuurtaa afartaas fikradood. Tusaale ahaan, afartaada erey. Weedho waxay noqon karaan badda hoosteeda, jacayl, sixir. Sheekada sii gudbi. Ciyaartan waxaad sheeko ku wada abuureysaan. Qof kasta waxaa loo ogol yahay saddex erey mar kasta inuu ku daro sheekada. Sheekadu waxay ku dambayn kartaa qosol qosol. Marba midba markiisa ku dari kara saddexda erey, waxaana ay socon kartaa ilaa inta jeceshihiin.